Somaliland. Somaliland. Waad mahadsantahay. In horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo iskuulkii Gacaliba ah, anigoo ka mid ahaa dadka imka laga sheekeynaya ardaydii dhagax tuurkii Gacaliba ah, ardaydii ugu horeysay ee maalintaa subaxa raggan iyagaa maxkamadda la saarayay, ardaydii baan ka mid ahaa dhagaxa qaadatay. Weli waxaan ardayadii aan is odhan karo waa ugu soo horbaxday ee inamada maaragtay iskuulka dhagaxa ku tuureysay. Allaha u naxariistee markaanu halkan ka dhaqaaqnayna, waxaan ahaa barra halku ku dhaawacmay, inantii keliya ag joogtay baan ahaa, been ma sheege wallaahi, aad baan u xasuustaa. Markuu macalinkuna klaaska ugu kooneeya ayuu ku jiray qawdhan, markuu isaguna maaragtay aan ka baxnay iskuulka, ardaydii loo dhigayay markii dambe ka soo baxeen ayaan ku warhelnay inuu maaragtay macalinkaasina dhintay. Barrana ardaygii ugu horreeyay markii ugu horreysay halku ku dhintay weli way ii sawiran tahay, weli way ii sawiran tahay, waan xasuusnahay. Markaa ardayay, waxaan doonayaa inaan idin sheego, halkan ragga fadhiya hadday yihiin Taani, hadday yihiin Xasan Daya, haddayna Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan Caynaashe oo raggii maaragtay jeelka laga jabiyey sidii idiin sheegay, Cabdirasaaq iyo Xansiis oo kale, waxaa jira dadkii maalintaa la qabtay ardaydaas sidiinoo kale aanu hayn. Waxaan u doonaynay oon u dagaalamaynay macalimiinta iyo dhakhaatiirta doonayay inay dadkooda wax u qabtaan ee xaqdarrada lagu xidhay. Haddaanan maalintii dhagaxa qaadan, birtaa laga wada aslaayay. Deetana waxaa loogu bedelay in maarta xabsi daayin, iyagoo weli alaanka qaarkood ay inala joogaan iyagoo naafo ah oo toojarkii loo geystay ay naafoobeen. Markaa haddaba caruuray bal waxaad miisaantaan, dadkaasi waxay u dhimanayeen maxay ahayd? Waxay ahayd xorriyadda aad maanta haysataan inaad heshaan. Xasan Daya wuxuu idiin sheegay, macalin buu ahaa, iminka maanta welina waa macalin. Wuxuu ka faa'iiday waxba ma waad ogtiin, macalimiintu waa dadka ugu salariga yar, soo maaha ardaye. Wuxuu isaga maanta wuxuu ah waddankiisii oo inantiisii aan la maagayn, gabadhiisii aan la kaxaysanaynin, aan duhurka subaxa lagu odhanayo bandoobaa lagu soo rago ma bixi kartid. Maantana idinku waxaad doontaan baad samaysaan. Dadkaasi waxay u dhinteen maanta xorriyadda aad haysataan ee ah inaad gurigaagii adoo nabad qaba ka soo baxdo, adoo nabad qanada aad u hooyato. Rag baa waxay go'aan ku gaadheen inay baxaan oo iyagoo waxba sidan oo qaawan inay u babac dhigaan kaare iyo diyaarad iyo madfacba. Marka maanta inagu abaalkoodii maxaan ka dhignay? Waxaan ka dhignay inaan aflagaadayno, inaan calamo aynaan lahayn xidhanno, inaan waddamo aynaan lahayn. Halkee loo raacaya raggii u dhintay inaad maanta noolaataan, hooyooyinkiin iyo aabbiyaashiin isguursadaan? Ma waxaynu abaal uga dhignaa dhul aynaan lahayn iyo calan aynaan lahayn inaynu xidhanno, inu xayaysiino, mise inaynu u faataxayno, inu waddankeenna ku dhimano, inu ku dhaadanayno ayaynu igu abaalgudnaa? Ardaye, anu aad baan uga xumahay. Markii ugu horreysay soo galay waa anigii soo maray, waxaan idiin soo maray, waxaan eegayay calanka. Waxaynu leenahay calanka dunida ugu awoodda badan aan weligii dhacaynin, laa ilaaha ilallah muxamed rasuulullah baa ku qoran. Laa ilaaha ilallah muxamed rasuulullah baa ku qoran. Dhulka lama dhigi karo inuu taagnaado mooyaane. Waxaad isku daydaan inaad calamo kale ku dhaag dheerarisaan oo gaala leedahay oo inaan lahayn oon laga ogolayn keenna inuu maaragtay la ogolaado ayaad u xidhataan. Waayo maxaa inaga qaaday damiirkii? Kumaba oga ninkan calankiisa xidhan tahay. Aan idiin waramo, anigu calanka buluuga ah ma arki karo. Sababta aan u arki karin aan kuu sheego. Ma arki karo, waxaanan u arki karin
cashuurtii nalaga qaadayay waxaanu ku mutaysanay inay diyaaradii cashuurtan laga qaaday Hargeysa orod igaga saarto iyadoo yaryanaysa oo calankiina sidata babababta waayo ayaan hooyo halkan laygaga saaray anigoo yaroo ardaydo si iskuulka dhigta ayaan orod laygaga saaray oo idiga reebaysaa jirin Soomaali waa nahay laakiin waynu kala nahay carabta maad aragteen carabi waa carab maxay yidhaahdaan ana sacuudi ana imaaraat ana kuweydi ana qadari maad ka maqashan ana carab walaalahay ana carab walaalahay carbeed miyaad ka maqashaan baan idin ma jirto kuma odhanay ana qadari bukoodo ku faanaya ku faan somalilander soomaali waa wada nahay soomaalida etoobiya soomaalida kenya soomaalida soomaaliya soomaalida jabuuti kuma jecla kuma jecla haddaba halkan arday waddankan ragba ciidda hoosteeda u golood cod ku hoos fadhidaan iskuulkan imkaareerihiisa ragga halkaa lagaga tegay ciidda bika hortiisa ku aasan yihiin waxaana u aasmeenina idinka aad xorriyad ku noolaataan hooyadaaba la kaxaysanayo aabbahayo oo ku maqan shaqo ku maqan baa hooyooyinkeeda la baxayay oo la kaxaysanayo oo ka reebi karayn haye marka maantana inaad ma aragtay calamo kale sidataan oo walaalahayaga soomaaliyeed youtuberiska walaalahayaga soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed war ummadda soomaaliyeed soo tiin yariyana si Hargeysa naga saartay soo tiin naga saartay odayaasheenni iyo dadkeenni wax fiican bay sameeyeen markan xorriimada qaadanay waa kan taani muxuu sameeyay dhaqtariskii sariirtu inigaga tagay baa taalay dhaqtarka Hargeysa oo dhaxda ka daloosho furaashkii dhaxda ka daloolo imika waxbarashadii gurigaaga hortiisa la keenay siduu sheegayay maxay toolayeen Cabdirsaaq ama Cabdi Duse intaasoo kilometir baa loo soconayay qofkii wax haysta unbaa tagi jiray xitaa kaa wax haysta markuu xamar tago meel uu socdo muu heli jirin dhaxdu kaga yimin jiray dhaxdu kaga yimin jiray soo noqon jiray Hargeysa ku soo noqon jiray ya marka caruurey wadankiina jeclaada dadkii xorriyadani iyo nabadani diisiye inaad timaasa doontaad u jeexataan inaad saraawil isku dhagjin xidhataan inaad maaratay abeenkii meelaha iska joogtaan inaad moobeel qaadataan maal qaadanayn moobeel gaadho qurux badan maad wadan karaynin ma geydid baa laydin oranay dadka reer Soomaaliland ma geydaan waa laga qaaday ninkii soo shaqaystay intee soo shaqaystay ayaa gaadhigiisa uu lala tagaayo inuu hadli karaynin yaa laga qaataa maanta gaadhi yaa gurigiisa laga qaataa marka waxa weeyaan caruurey aynu ku dhaadano waddankeena aynu jeclaano waddankeena aynu waxbarano maanta waxbarashadii albaabkii gurigiina hortiisay taala haddana waxaad arkaysaa inamiya hablo iskuulka dabadiisa fadhiisa iskuulada dabadooda fadhiisanaya hooyada iyo aabbaha waxay kuu soo direen inaad beritoole mugdiga iyo bacadkay fadhiyaan kii ka saarlaa dhakhtarkii adigaa lagaa rabaa injineerkii adigaa lagaa rabaa neeriskii adigaa lagaa rabaa macalinkii adaa lagaa rabaa inaad noqoto marka waxa weeyaan waxaan isku ogaanaa iskuulka gacliba sanadkan haddii lahayn naftaynu gudaayo waxaan rabaa inuu noqdo iskuulada ugu fiican leenahu suuqana waa ku taala suuqii baa idiin dhow maxay noo ballana inaad sanadka tan topka aad soo gashaan oo aad ka digtoonaataan suuqan idiin dhow tegisaan oo maxay tole waalidkiin iyo macalimiintiinaba ka farxisaan markii waddanka la xorinay kuwa qoriga qaatay ardaydii ugu horeysay ee SNM caawisay iskuulkan gacaliba xabe u badnaayeen 1 iyo 2 iyo 3 maantana ciidda hoosteeday mareen halkan bay noogu yimaneen ardaydu ilaahay yaa talaabaya oo dagaalka galaaya meeye may soo noqonin dhaxay ku dhinteen madaaficdii baa laayay rasaasi baa laysay marka maanta waxaan u baahanahay caalanka tawxiidku ku qorayay dadkii difaaci lahaa waa idinka inamiya hablo dadkii waalidiintood iyo wixii naga dhintay u ducay lahay marba faatixada oo akhri la waa idinka bal ka warama intaynaan ogeyn ee ma aragtay
inaad xurriyadda iyo nabadda iyo noloshaada shaad u dhintay aan cidna ogeynay waxba maanta inaga doonin. Markasta oo aan suuqa marayaba waxaan arkaa arday maalintii ila mid ahaa oo tallaabay oo maanta xashiishka guranaya baa jira oo rasaasihii ku jiraan oon cidina meel geynin dhakhtar la geynin haye kaa maanta maalintii anigoo idinkoo sidiinanoo kale aqqoriga qaatay ee snm raacay ee dagaalkii ku cawarmay ee ku laxaad beelay ee ku maskax beelay ee naafada aniyo cabdirasaaq waxaanu tagnaa meelaha maaragtay dhakhtarada dadka xanuunsanaya badankoodu waxay u badan yihiin dhallinyartii maalinta dhagaxa qaadatay ee qoriga qaadatay ee soo gashay dhibaatadii ka soo gaadhay dagaalka troma la yidhaahdaa waa ogyihiin dhakhaatiirtu way ogyihiin traumatize u troma ku dhacday ya dad waxaa jira reero dhan oo waxaa jira caruurtoodii iyo aabbayaashood israaceen oo aabbihii qoriga sitaa soo gal u dhintay hooyadii aabbihii caruurtiina madaafiicdii ku habsadeen marka maxay naga mudan yihiin caruure maxay naga mudan yihiin inaynu ixtiraamno inaynu xusno inaynu maaragtay waxay ka naxayaan aynu ka ilaalino iminka halkan arday baan ku soo maray gacan wuxuu ku sitaa calankii soomaaliya gacanna wuxuu ku sitaa calankii canada gacanna wuxuu ku sitaa calankii maxay tooleeyiin somalilan waa wada heel waxaasi wax saxa maaha wax qurux badanna maaha naga daayo hooyo naga daayo waan dibaraynaa calankeenna calan aan ahayn oo gacmihiina lagu arki karaa ma jiro maxay noo ballanaa somalilan sow maaha saasaynu isku ognahay haddaba waxaan doonayaa in yar inaan idinku yaro daro muxuu ahaa ragga halkan fadhiya waxay maanta u taagan yihiin ama u yimaadeen taariikhda aan la qorin waa raggaynu ka suganeena qoraan annaga o t f ahaan waxaan u taaganahay inaanu ardayda iskuullada iyo ardayda somalilan oo dhan u sheegno waxay wixii lasoo maray iyo taariikhdii lasoo maray inaydaan dhayalsanin ayaanu u taaganahay oonu taariikhdeedii qorinaa oonu qof walba meeshiisii ugu tegina ufo waxa weye waa dhimbiishii halganka halgankan iyo xorriyaddan waa dhimbiisheedii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta raggii xabsi daayinka lagu xukumay ee jeelkii boqoljirowga la geeyey taani bay nagala jooga iyo cabdi duse oo maanta ah komishanka tacliinta sare waana macalin oo idinkii arkaayey haddana waxay uu soo bartay waxaydiin waddankiisa wax u garaso ma aha xadhig buu ku mutaystay haddaba dadkaasi maanta waxay diyaar u yihiin ina waddankiina jeclaataan ina taariikhdii la qoro markaa idinkuna kuwiinaku dabageli lahaa odhan lahaa waanu idinka sugaynaa baa tihiin somalilan ha noolaato cadowgeenna la hajabiyo caruurteenna ilaahay noo wanaajiyo waalidiinteen culays badan baa saaran ilaahay culayska ha ka dulqaado caruurayna waalidkiinu dhaga nuglaada.